gaariga inuu barta fadhiyo odayaashu waxay leeyihiin waa keenayna aniga hanti isoo socda iyo hanti lii keenaya midna ma jiro gaarina ka dooni maayo laagna ka dooni maayo anigu waxa shaqadeeda aanan qabsanaya anaan aqaan meeshan waxay ka doonan lahaa ninkii laga dhacay hantiga lagagana qaaday galciidle ee wax allaali wax lay haysto aanay jirin ee la yiri raashin askararka lagu ururiyo beer weyso ciidan lagu ururiyo bahaaba gaarigaagii loo dhacay hantigii uu saaraa iyo wixiiba loo mulkiilaha gaari habeen hore lagu dhacay toga galciidle ee duleedka degmada ceelafeen ee galbeedka gobolka sanaag siciid haybo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada ceergaabo ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey bal waxyaabihii ka dambeeyey sababta loo dhacay gaadhigiisa laga dhacay hantiga lagagana qaaday galciidle ee wax allaali wax lay haysto aanay jirin ee la yiri raashin askararka lagu ururiyo beer weyso ciidan lagu ururiyo bahaaba gaadhigaagii loo dhacay hantigii uu saaraa iyo wixiiba loo haystaa wax allaali waxaanan ka ogeyn hantigaygii weli alaankaa lay keenin wixii saaraana lagala digay gaarigiina halkaas ku jira baa la yidhi weli maamulii keenin ma jiraan saasuuna ku maqan yahay anigu anoo ceergaabo jooga waxaa lay sheegay gaariga inuu bartaa fadhiyo odayaashu waxay leeyihin waa keenaynaa aniga hanti isoo socda iyo hanti lay keenaya midna ma jiro gaarina ka dooni maayo laagna ka dooni maayo anigu waxa shaqadeeda aanan qabsanaya anaan aqaan meeshan waxay ka doonan gaariga waxay ka qaaday toddoba nin afka mustarada ku xidhan oo qoryasita baa kadhada noo galay barabagas bay wateen waxaan ugu yahay kasoo dega waxaan ii waa kasoo dignay markaan daafta usoo dignay dhinaca rakaabka kasoo galeen saddexda qoryaan ugu hayay afar ragga rakaabka kasoo gashay mid baa kaxayay saddexii kale way carareen gaarigii halkaasi kala bixeen taadir la moodi la mareen beer weyse la tageen haday beer weyse la tageen gaarigii way soo duubeen waxayna mise ismaaciil ma gaarigiinii baa kaasi isagoo raran oo masaxan waxaa laygu sheegay baho gaari wuxuu siday qudaar bagaash raashin saliid timir wax kasta uu siday gaarigu haa wa iskaranayno nimanka daafka way duubteen wa iskaranayna caadan isu gelin weliga wadada waa meel waanu shaqayn jiray ha maamulkood waxay aan soo celinaa gaariga waa keenaynaa weli alaankaana layma keenin gaarigan qudaar baa saaray iyo wax jilicsan maxay kale oo idinka idin gaaday annaga waxba nima gaadhay nimankaas waxba nima yeelin bartaas inaan ku dega waa ku degnay bartay markaa ku degtay halkaas soo galciidle meeshu ma ahayn ha galciidle ahayd kadhada galciidle ahayd saddexdii habeenimi ahayd markaa halkaa ku degteen idinka yaa idinka soo qaaday anagu waa ka lugayna ceelof inagtisaa gaadhig weyn inaga wahay inanka kale gaadhiga la socday baan ahay markaa gaadhiga la qabanayana inankii waday baan ahay gacanta ku waday kadhadayana galciidle markaan kusoo dhaadhacnay ayay halkaa nagu qabteen toddoba nin bay ahaayeen quriyasita kasoo deganaya adin waan kasoo degnay dabadeedna markaan kasoo degnayna saddex nin baa gaadhiga xagashay kasoo galay mid baa galay oo kaxeeyey kuwii kalena gaadhi yaray wateen bay galeen oo raaceen sidaas ayay anagu bartii nagaga dhaqaaqan oo nagaga tageen markay naga tageen anagu laamigii baan lugaynay gaari weyn baa naga dibayay maxamuul oo raran kii baan soo raanay ceergaabana saa kusoo galay ma jirtaa ay wax ku codsanaysaan waxaan ka dee laga codsanaya inaan dib wixii laiska soo celiyo hantidaa laiska soo celiyan waxba lagu lahayn cabdirashiid cali telefishinka caalamiga ee c b a t v ceergaabo wafi app waa applicatin casriya oo kaa qabtiraya adeegyadeeda maaliyadeed sida saad sahal efc balas xawaalo taaj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad soomaaliya qiimo jaba ku soo wici kartid wafi app kala soo deg app store-ka ama play store-ka wafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbajoogta.